casharkan waxa uu ka mid yahay casharada kooraska Basics of Computer kooraskaas oo lagu baran doono computerka oo bilowga guud ahaan qaybihiisa kala duwan amba qaybaha bilowga ah ee computer ka kooban yahay applicationka loo yaqaano Word-ka amba Microsoft Word-ka Microsoft Excel-ka iyo Microsoft PowerPoint-ka Microsoft Word waa applicationka inta badan lagu qoro documentiska iyo waxyaabaha la xiriira halka applicationka Excel-na uu ka yahay applicationka xisaabaadka PowerPoint-na applicationka waxa weeyaan inta badan soo jeedinaha iyo warbixinaha aad ku soo bandhigi karayso iyo slideska iyo presentationada iyo wixii la midaba haddaba guud ahaan saddexdan application iyo waliba computerka bilowgiisaba waxa lagu bari doonaa kooraska Basics of Computers haddaba cidii u baahan inay warbixin dheeraad ah ka hesho waxay la soo xiriiri doontaa WhatsApp numberka shaashada hortaada kaaga qoran amba kaaga muuqda si aad uga hesho macluumaad dheeriya iyo wixii su'aalaad qabtana aad u soo weydiiso بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا لهانتين بكلانتي هبون يسكو سو نقد مركله صاحبيا عشركين ما انت waxaynu ku baran doonaa muxuu yahay computerku what is the computer computerku sidiisaba waa electronic device kaas oo manipulate gareeya amba kaydiya information shayga loo yaqaano iyo data maxay tahay data waa xog amba waxa weeyaan xogta meel laga soo qaado information kuna waa macluumaad marka labadaas ayuu kaydiya computerku sidiisaba hadaba xogta waxa uu ku kaydiya nambaro amba tirooyin qoran oo inta badan zero iyo wana oo la sugayay ayuu ku kaydiya zero-yadan iyo wanankani inta badan marka koox la sugayo waxay marka dambe soo saarayaan muuqaalkii sawirkii website-kii waxyaabahaas oo dhan inay ka soo dhex muuqdaan computerku wuxuu kala qaybsamaa laba qaybood oo muhiim ah oo kala hardware iyo software hardware waa qaybta dibadda oo imika kala shaygadan devices-kan dibaddu waxay ka kala koobantahay shaygani sidoo samaysan yahay birtan waxay ka kooban tahay shaygaas oo dhani waa shayadii dibadda ahaayo dhan macna shay waa shay la taaban karayo shayna waa shay aan la taaban karin sidaa daraadeed hardware-ku waa shayada dibadda ah amba shayga dusha sare ee qolfada ah isagu software-kuna waa shayga gudaha lagu isticmaalayo amba application-ada ku dhex jira haddaba computerku sidiisaba marka laga hadlayo personal computerka amba ka shakhsi ahaan loo isticmaalo waxa uu ka kooban yahay desktop iyo laptop desktopku waa shayga qarada weyn leh ee computerkii leh ee keyboardkiisii gooni yahay mouse-kiisii gooni yahay motherboard-kiisii amba meesha CPU-giisina gooni yahay laptopkuna waa shayga isku wada raran haddaba sidaas la mid ah computerada guud ahaan waxa uu kala qaybsamaan laba shay oo PC iyo Mac la yiraahdo PC-gu waa shayyadan inta badan ay lagu isticmaalo deegaanada amba dhulka Soomaalida saadaradeed waxa soo sameeysa shirkado fara badan sida HP Sony Acer Toshiba Dell Lifano iyo shirkado kale oo fara badan laakiin guud ahaan systemka loo yaqaan PC waxa isticmaalaa hal software oo loo yaqaan amba hal system oo loo yaqaan systemka ku jira oo yahay Microsoft waa shayga gudihiisa ku jira amba systemka uu ku shaqeynaya Microsoft Windows laakiinse waxa weyn hal shirkad baa soo saarta oo loo yaqaano Apple baa loo yaqaan ayada sidoo kale waxa systemkeedu ku shaqeeyaa uu yahay Mac OS X sidoo kale computer devices kale ayaa jira sida mobilada tabletada gameska iyo telefishinada shaashada aynu ka daawano oo kale iyaguna waa computero laakiin qaab ka duwan u shaqeeya inta computer oo dhan guud ahaan wuxuu isugu yimaadaa hal shay oo inta badan data looga kala diraa oo computerka ugu muhiimsan shaygaas waa server waxaanu qabtaa inuu computer fara badan data u diro datada waxa laga soo dhex dirayaa serverka kadibna xagan ayaad ka soo akhrisanaysaa matalan oo kale 10 computer ayaa hal mar looga soo diri karayaa datadii www Facebook baynu wada galnay hal mar baynu datadii Facebook helaynaa waxaanu ka soo akhrisanaynaa waa serverkii Facebook guud ahaan aaladda computerku inta aynu warbixinta ka siinay ay guud ahaan ka kooban tahay haddaba aaladaha aynu soo sheegnay oo kala ahaa personal computer serverkeedii inta ka faracma amba sida tabletkii waxyaabihii kale oo dhan intaas oo dhan ay iyaduna ka sii kooban tahay casharkeenan maanta halkaas ayuu inoogu joogi doonaa waxaana filayaa inaad wax badan ka fahanteen
aaladda computerka loo yaqaano oo marka hore aynu u qaybinay inay tahay aaladan wixii ahayd aynu sheegnay haddana aynu ku xigsiinay inay hardware iyo software kala qayb baxaysay haddana personal computerkii aynu sheegnay oo laptop iyo desktop noqonayay laptop iyo desktopkiina aynu qeexnay inuu laba system jiro oo loo yaqaano PC iyo Mac haddana PC iyo Mac iyo softwareadii ay ku shaqaynayeen iyo ciddii iska kala lahayd aynu sheegnay haddana intaa kadibna aynu sheegnay shayada ka kala farcama iyo inuu serverku yahay shayga ugu muhiimsan ee daatada laga soo kala diro casharkeenan maanta bartaas inoogu joogi doonaa tan iyo intaynu isugu iman doono casharka ku xigta waa aniga oo idin leh ismaqal aragti dambe oo xiiso badan